kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC warku xidhan ka maray xafiiska telefishinka kulay magaalada Hargeysa waxaan idin la socodsiinayaa anigu ah warsamo la cadeeyay qodobadan idin ku hayo xaqiiqda musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen ee Puntland oo qudbada u jeediyay baarlamaanka Puntland libaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo taageeray dowlad baxiya ay sameeyeen shacabka ku dhaqan magaalada Boorama wasiirka beeraha Soomaaliland oo kulan la qaatay guddi ka tirsan golaha wakiilada iyo iskuulo cusub oo ay leedahay Soomaalidu oo laga daafuray magaalada Nairobi qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan ku soo dhawaada barse waxa ka soo horreeya qadar yar oo adeeg bulshada imika yahatan daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen ee Puntland ayaa qodobada ka horjeediyay baarlamaanka Abdulla Cagaarane ayaa warkani garowga naga soo diray hadal jeedinta musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo ku xigeenka Puntland oo saakay subaxnimada ka barootay hoolka baarlamaanka garowga ee caasimadda Puntland ayaa soo gabagabeeyay kooxda tan musharax oo taagan xilka madaxweynaha Puntland iyo kooxda tan kale oo taagan xilka madaxweyne ku xigeenka Puntland ayaa soo jeediyay khudbado dhinacyo badan taabanaya oo ay uga hadlayaan waxyaabaha ay qaban doonaan hadii ay guuleystaan 8 bisha Janaayo oo ku beegan maalinta biri ah ayna dhacso doorashada madaxweynaha Puntland guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku xigeenka Puntland ayaa shalay soo gudbiyay liiskan rasmiga oo ku kooban 22 musharax oo u kala tartamaya madaxweynaha iyo ku xigeenka Puntland doorashada madaxweynaha Puntland oo 5 sano mar dhacday ayaa biri oo ku beegan 8 bisha Janaayo soo gabagabeeyay doonta musharaxiinta halkan ka jeeday khudbadaha waxa ay baarlamaanka ka dalbadeen inay codkooda siiyaan si ay u hoggaamiyaan Puntland 5 sano soo socota mudane gudoomiye mudanayaalay mar weyn barnaamijkeena siyaasadeed wuxuu ka kooban yahay 4 tiir oo saldhig u ah horumarka Puntland ee cusub tiirka koowaad maamul wanaag iyo dimuqraadiyad dhab ah tiirka labaadna waa horumarinta dhaqaalaha tiirka saddexaadna waa adeegga bulshada kan afraadna waa nabadda iyo amniga tiir kasta waxa uu dhaxaad u ah siyaasad bisil oo ku dhisan cilmi baaris wada tashi iyo iskaashi mid bulsho iyo mid dowladeedba gudoomiye mudanayaal waxaas si sharaf leh uga codsanaya xildhibaanada golaha wakiilada Puntland inay ii doortaan madaxweynaha dowladda Puntland anigoo kaashanaya Ilaah waxaan aaminsanahay kuna kalsoonahay inaan leeyahay ammaanadii aqoontii khibraddii iyo waayaragnimadii aan ugu adeegi lahaa dadka Puntland oo loo gudagalo si waafi ah waafaqsan shuruucda iyo dastuurka Puntland kana maran dan shakhsi ah waxaan dib u eegis ku sameyn doonaa hadii Ilaahay idmo dib u saxidda dastuurka Puntland iyo qayb qaadashada dhameystirka iyo iswaafajinta dastuurka federaalka markii loo baahdo xiriirka dawladda dhexe waxaan dhisi doonaa hadii Ilaahay idmo guddi wada xaajood oo ka shaqeeya xiriirka labada dawladood ee ku dhisnaan doona ixtiraam wada shaqeyn iyo gudasho waajib ah oo ilaalinta danta reer Puntland iyo ta Soomaaliya guud ahaan qorshaha amniga mudanayaal iyo mar weyn waxaa noo qorshaysan 5 sano ee soo socota 2024-2029 oo aan ballan qaadaynaa inaan ku tallaabsan doono barnaamijka hoos ku xusan hadii Ilaahay idmo sugidda amniga guud ahaan iyo gaar ahaan la dagaalanka cadawga argagixisada dib u habaynta ciidamada amniga Puntland sida daraawishta booliska asluubta iyo sirdoonka ugu dambeyn haddaad doorataan hadii Ilaahay idmo hoggaankaygu wuxuu noqon doonaa hoggaan wada tashi hoggaan midnimo hoggaan wada jir iyo hoggaan u heelan horumarka Puntland waxaan ballan qaadayaa inaan sii wado geedi socodka iyo barnaamijyada dawladda si waafaqsan dastuurka Puntland waxaan mar kale shis sharaf leh idinka codsanayaa inaad codka igu sharaftaan mudanayaal iyo mar weyn mudanayaasha baarlamaanka ee Puntland waxaan si ixtiraam leh ugu sheegayaa in maanta laga doonayo doorasho sababta 5 sano ee deganaansho siyaasadeed Puntland ma qaadi karto qalalaaso iyo jahawareer siyaasadeed ee hor leh waxaan u baahanahay haykal dowladnimo oo qaybaheeda kala duwan ee dowladnimadu baarlamaanka ee xukuumadda ama sifulinta iyo maxkamaduhu ay kala madax bannaan yihiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin haydii rajeynaya guul iyo horumar iyo inaad doorataan qofka
aadu aragtaan in uu ugu mudan yahay maanta waxaan rabaa waxyaabihii soo qabsoomay idinka og soo tihiin laba qodob inaan uga dul istaago qodobada ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa isbeddelka dhinaca amniga iyo tayeynta lagu sameeyay ciidamadii dowladda waxaad ka warqabtaan muddadaas in dowladdii aan hoggaaminayay shan sano la soo dhaafay ee isbeddel weyn ku sameysay dhinaca amniga la dagaalanka argagixisada khaasatan magaalooyinkii waaweynaa ee dhibaatada badan naga haysatay oo magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Boosaaso ugu muhiimsanayd iyo dayuxareyntii magaalada gobolka Sool iyo dowrkii ay ku lahayd dowladda Puntland dowlad ahaan iyo shacab ahaanba ay ku hoggaamisay waxaad ogtihiin dhinaca caafimaadka waxa dawladdani ku guuleysatay markii ugu horeysay in deegaanada fogfog la gaarsiiyo xarumo caafimaad oo awood u leh inay sameeyaan qalliinka umulaha iyo dhaawacyada soo gaara dadka sida magaalada Caluula, Xaafuun, Bayla iyo meelo fara badan oo ka baxsan jidka guulahaas waaweyn waxay saldhig u ahaayeen isbeddelka dawladdan ay la timid waxaan gorgortan ka geli weynay in nidaamka federaalista hoos loo dhigo waxaan iska diiday in dhaqaalaha adduunka ugu talagalay Soomaaliya oo qaybta Puntland ay leedahay noo laga bedesho in dastuurka lagu marin habaabiyo waa sax mashaariic Puntland ay leedahay ayaa dowladda dhex ku xayiran sababta ay ugu xayiran tahay waxa weeye bilihii ugu dambeeyey oo la arkay inay dowladdu muddaxileedkeedu gabaabsi yahay ayaa waxaa la isku daray inu laga faa'iideysto inay Puntland iyadoo mandateedu sii dhamaanayo lagu cadaadiyo inay ku bedelato in nidaamka dastuurka la bedelo oo aad arkaysaan qeylada ka jirta waxaan diinday maadaama xilligu uu gabagaban yahay inaan taataabanno arrimaha noocaas ah annagoo dhexda u dhuuqsannay inaan waxaan haysanay isku beeqaamino dadka Puntland aan u deyno waqtigeeda waxaan runtii inii soo bandhigayaa musharaxnimadayda waxaan idigu codsanayaa inaa codkiina isiisaan waxaan rabaa inaan meesha ka sii wado dadaalkii aad hore igu taqaaneen waxaan rabaa waxyaabihii dhinaa inaan dhammaystiro oo ugu muhiimsanta dimuqraadiyadda inaan SSC ay yeelato maamul ku qanacsan tahay oo hufan oo aan u qaybino habka ay uga baxayso nidaamkaas wax kasta oo bulshada reer Puntland taa diyaar u nahay Cabdiwali Cagaarane warbaahinta SBC Garoowe Wasiirka Beeraha Soomaaliland ayaa kulan la qaatay gudda deegaanka khayraadka dabiiciga wax soo saarka iyo tabarta ee golaha wakiilada Soomaaliland annagoo ah siyaasiinta wasiirada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolada Galbeedka Soomaaliland waxaan halkan ku soo jeedinaynaa mowqifkayaga ku aadan isfahamka dhalanteedka ah ee dhexmaray Abiy Ahmed iyo Muuse Biixi annaga oo wada og damaca soo jireenka ah ee Itoobiya ee xeebaha Soomaaliya inta la og yahay taariikhda geeska Afrika annaga oo ka dhirigsan xaqiiqada banaanka taala ee rabitaanka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee bilihii la soo dhaafay uu si badheer ah fagaarayaasha ula taagnaa in Itoobiya xoog iyo xeeladba ku ay ku hesho yeelatana dhulka dhulbadeedka badda Cas gaar ahaan magaalo xeebeedka Zeyla iyo agaarkeeda annaga oo arkayna guuldarada haysata maamulka Muuse Biixi ee burb iyo burburka ku dhacay ee ay ku baxeen gobolada Bariga Khaatumo talada ku laabatay beelaha kacdoonada shacabka iyo doorashada muddo dhaaftay oo waali iyo miirbeel ku riday Muuse Biixi iyo maamulkiisa annaga oo maanka ku hayna heshiisyadii bulsho ay beelaha wada dega Soomaaliland ku dhisteen maamulka jira si ay u ilaaliyaan nabadgelyadooda iyo wada jirkooda una ilaashadaan deegaankooda iyo badqabka dadkooda annaga oo cuskanayna xeerarka dawliga ah heshiisyada caalamiga ah annaga oo bogaadinayna go'aankii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee soo baxay bishii January 2024 ee xilligaa qabsoomay iyo xeerka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku buriyeen isafgarad ku sheegii dhexmaray Muuse Biixi iyo Abiy Ahmed waxaan bogaadinaynaa waxgaradka odayaasha dhaqanka dhalinyarada iyo haweenka gobolada waqooyi ee ka gadooday damaca guracan ee dowladda Itoobiya iyo Muuse Biixi waxaan bogaadinaynaa dibadbaxyada
كترجمة يا ربيتان كشعوبتا آيهوغا كتشتاي اي ديدي دولميغا عبورينتا إيه قبوض فالكا جوكتادا اه من نمدونكا وحانان اوغو ييرينا دمان انتاليه دميركا نول اي حورتا اه جعل وده جيركا إيه قبوض نمدى ومدى صوماليهد إناي ميل قورا اوغا سو وده جيستان دمع ايتوبيا إيه كوا كدلاليا وحان هالكن اوغو عدينينا شعبكا عن متلنوه ومدى صوماليهد وأن يأدوين هذا وشيغينا إن المر نبال أقبال كارين سورة قلنا أي سنهين إنت قف صوماليات وضمير كيسو في يويها وكنو ليهاي جيغة صوماليات إن لن لدى حلوريجين كارين دولك صوماليات لن دالن روغي كارين داتك يغا وصفو دود أن لو ديبي كارين هانتدا جيلال كدالن دونا داتك صوماليات يغو إنتن كتمرير كان تاك دارن waxay xeebaha dheer ee badda Aasiya badweynta Indiyaba ka ilaaliyeen quwadihii adduunka soo maray qarniyo badan waxay dhawreen oo nagu soo simeen jiritaanka qoomiyadda Soomaaliyeed ee muslimka ah inaan la dhalan rugin waxay dhulweynaha geyga Soomaaliyeed ee khayraadka badan oo madax bannaan oo ah hantida kaliya ee aan awowyadeen ee ka dhaxlnay ma jiro cid madax ah أما مسؤولة وحقوله إنه بحيثو تاكا كمده بيها إيا دولك صوماليه دولك اللغو إلاليه ديگا جيسياشي صوماليهد مجيرو وحلغو بدلي كرو دولانك إيتوبيا إلا سوهو يهيس أفقرد يهيشيس بيانات كانيد وحواليسكو يهي جريتانك ومد صوماليهد سيدا درتيد وحان وحقردك علمدا سياسيينتا أوينكا دالن يرادا إيا دمان قيبها ددك يهيجا وشيغينا إنه يسو تاگان دفاع دالكودا dawrista daqanka iyo dhalka ubadkooga ina cod dheer kaga hor yimaadaan waalida Muuse Biixi iyo Abi Ahmed oo aysan ogolaan in askari Itoobiyaan saldhiga sameysto ciidda iyo badda Soomaaliyeed waxaan dawladda federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa in ay garab istaagto shacabka xaq u dirirka ah ee jecel minnimada ummada Soomaaliyeed waxaan golayaasha Soomaaliland waxaan golayaasha Soomaaliland saaran waajib taariikhi ah inay damiirkooda la hadlaan oo aysan ogolaan in dunyo ama damac kursi la dhaafsado mustaqbalka dadkooda waxaan leenahay gobnimo iyo sharaf ha ku doorsanina gumeysi hor leh oo ka hortaga isudayga miyir la'aanta ah ee Muuse Biixi ee waqtigu ka dhamaaday cimri tagay ceeb lagu masagootiyo ma jiro ictiraaf ay Itoobiya hayso waxa ugu weyn ee Abi Ahmed bixin kara waa inuu magaca ictiraafka uu kula wareego dhulka iyo badda dihin ee Soomaaliya ugu dambeeyna gobollada waqooyi isu beddelaan kili labaad oo oromo u soo kordhay gobnimada iyo karaamadu waxay ku jirtaa midnimada ummada Soomaaliyeed ee wada dhalatay waxaase nasiib darro ah ruux walaalkii ka duday oo waraabe u hoyday nin waalan walaalkii ayaa ummiir ah ee ku soo dabaala xayndaabka sharciga iyo dhawrista karaamada ummada Soomaaliyeed madaxda Soomaaliland wabillahi tawfiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa taageeray dibadbaxyo laga sameeyay magaalada Buurama oo ka dhana dawladda Itoobiya annagoo ah siyaasiinta wasiirada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolada Galbeedka Soomaaliland waxaan halkan ku soo jeedinaynaa mowqifkayaga ku aadan isfahamka dhalanteedka ee dhexmaray Abi Ahmed iyo Muuse Biixi annaga oo wada og damaca soo jireenka ah ee Itoobiya ee xeebaha Soomaaliya inta la og yahay taariikhda geeska Afrika annaga oo ka dhirigsan xaqiiqada banaanka taala ee rabitaanka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee bilihii la soo dhaafay uu si badheer ah fagaarayaasha ula taagnaa in Itoobiya xoog iyo xeeladba ku ay ku hesho yeelatana dhulka dhulbadeedka badda Cas gaar ahaan magaalo xeebeedka Saylac iyo agaarkeeda annagoo arkayna guuldarada haysata maamulka Muuse Biixi ee burb iyo burburka ku dhacay ee ay ku baxeen gobolada bariga Khaatumo talada ku laabatay beelaha kacdoonada shacabka iyo doorashada muddo dhaaftay oo waali iyo miirbeel ku riday Muuse Biixi iyo maamulkiisa annagoo maanka ku hayna heshiisyadii bulsho ee beelaha wada dega Soomaaliland ku dhisteen maamulka jira si ay u ilaaliyaan nabadgelyadooda iyo wada jirkooda
una ilaashadaan deegaankooda iyo badqabka dadkooda annagoo cuskanayna xeerarka dawliga ah heshiisyada caalamiga ah annaga oo bogaadinayna go'aankii golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka soomaaliya ee soo baxay bishii januari 1-deedii 2024 ee xilligaa qabsoomay iyo xeerka labada gole ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ay ku buriyeen is-afgarad ku sheegii dhex maray muuse biixi iyo abiy axmed waxaan bogaadinaynaa waxgaradka odayaasha dhaqanka dhallinyarada iyo haweenka gobollada waqooyi ee ka gadooday damaca guracan ee dowladda itoobiya iyo muuse biixi waxaan bogaadinaynaa dibadbaxyada ka turjumaya rabitaanka shucuubta aayahooga ka tashatay ee diiday dulmiga caburinta iyo gaboodfalka joogtada ah ee midnimadoonka ah waxaanan ugu yeedhaynaa dhammaan inta leh damiirka nool ee xorta ah ee jecel wada jirka iyo gobonnimada ummadda soomaaliyeed inay meel qura uga soo wada jeestaan damaca itoobiya iyo kuwa ku dilaalaya waxaan halkan ugu caddaynaynaa shacabka aan matalno ummadda soomaaliyeed oo aan iyo adduunweynahaba u sheegaynaa inaan marnaba la aqbali karin suuragalna aysan ahayn inta qof soomaaliyeed oo damiirkiisu fayo u yahay uu ku nool yahay geyga soomaaliyeed in la dhexal wareejin karin dhulka soomaaliyeed lana dhalan rogi karin dadkayaga oo si fudud aan loo dhiibi karin hantida jiilalka dhalan doona dadka soomaaliyeed iyagoo intan ka tamar yar kana taag daran waxay xeebaha dheer ee badda cas iyo badweynta indiyaba ka ilaaliyeen quwadihii adduunka soo maray qarniyo badan waxay dhowreen oo nagu soo simeen jiritaanka qowmiyadda soomaaliyeed ee muslimka ah inaan la dhalan rogin waxay dhulweynaha geyga soomaaliyeed ee khayraadka badan oo madax bannaan oo ah hantida keliya ee aan awowyadeen ee ka dhaxalnay ma jiro cid madax ah ama mas-uul ah oo xaq u leh inay bixiso taako ka mid ah biyaha iyo dhulka soomaaliyeed dhulka lagu ilaaliyey dhiigga geesiyaashii soomaaliyeed ma jiro wax lagu bedeli karo duulaanka itoobiya ee lasoo huwiyey is-afgarad iyo heshiis beenaadkani wuxuu halis ku yahay jiritaanka ummadda soomaaliyeed sidaa darteed waxaan waxgaradka culimada siyaasiyiinta haweenka dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha dadkayaga u sheegaynaa inay isu taagaan difaaca dalkooda dhowrista dhaqanka iyo dhaxalka ubadkooga inay cod dheer kaga hor yimaadaan waalida muuse biixi iyo abiy axmed oo aysan ogolaan in askari itoobiyaanhi saldhig ka samaysto ciidda iyo badda soomaaliyeed waxaan dowladda federaalka soomaaliya ugu baaqaynaa inay garab istaagto shacabka xaqudirirka ah ee jecel midnimada ummadda soomaaliyeed waxaana golayaasha somalilan saaran waajib taariikhiya inay damiirkooda la hadlaan oo aysan ogolaan in duunyo ama damac kursi la dhaafsado mustaqbalka dadkooda waxaan leenahay gobonnimo iyo sharaf ha ku doorsanina gumaysi hor leh oo ka hortaga isudayga miyir la'aanta ah ee muuse biixi ee waqtigu ka dhammaaday cimri tegay ceeb laguma sagootiyo ma jiro ictiraaf ay itoobiya hayso waxa ugu weyn ee abiy axmed bixin karaa waa inuu magaca ictiraafka uu kula wareego dhulka iyo badda dihin ee soomaaliya ugu dambeynna gobollada waqooyi isu beddelaan kili labaad oo oromo u soo kordhay gobonnimada iyo karaamadu waxay ku jirtaa midnimada ummadda soomaaliyeed ee wada dhalatay waxaase nasiib darro ah ruux walaalkii ka duday oo waraabe u hoyday nin waalan walaalkii ayaa u miyir ah ee ku soo dabaala xayndaabka sharciga iyo dhowrista karaamada ummadda soomaaliyeed madaxda somalilan wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh iskuullo cusub oo ay leedahay soomaali ayaa laga daafuray magaalada nairobi ee xarunta dalka kenya maxamed cabdirashiid ayaa warkani nairobi naga soo diray carlin school oo laga hirgeliyey magaalada nairobi ayaa ah iskuul casri ah islamarkaasna lagu baran doono cilmiga noocyadiisa kala duwan maadii iyo diiniba barashada diinta islaamka nidaamka waxbarashada ee british systemka cbc-da iyo weliba noocyo kala duwan oo waxbarashada heerkeeda aadka u sarreeya ah caruurta ayaa waxay heli doonaan meelo nashaadaad ah oo ay markaasi ku kifaaxaan xilliga ay markaasi break time ka haystaan sidoo kale baakinno waaweyn ayuu leeyahay carlin school
oo ay u fakareen baahda waxbarashada furitaanka waxa ka soo qayb galay culimada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan MP-ga xaafadda Kamakunji Yuusuf Xasan Cabdi Sheikh Bashiir Salaad iyo waliba Sheikh Saalax sidoo kale waxa qayb ka hagaajisay guud ee markaasi iskuulkani horeyna uga soo shaqeeyay iskuulaad kala duwan ahna nin waxbarashada aad ugu firfircoon oo markaasi hirgelinteeda heer sare kaga jira dalka Kenya waa Ustaad Maxamed Dayib kale wax sidoo kale waxa fadhiya boorka ugu sareeya iskuulkani Carlin School oo iyaguna halkaas ku bixay ka jeediyay waxa la yiri fikradda iskuulka waxa lahaa aadan aniga kaliya ma lahayn nin Ustaad Dayib la yiraahdo oo iskuulka ma aragtay ragga ugu waaweyn ee maamulo kamid ah iyo aniga ayaa iskuulka bilownay waxaan rabaa inaan yiraahdo iskuulku waa bilow waalidiinta waxaan u baahanahay suboodkooda inayna suboot gareeyaan waxaaba inagu suboot gareynaya waxaa ka mid ah inay nala xisaabtamaan waxbarashada wax ka muhiimsan ma jirto qofka ilmahaaga ku aamintay inuu wax ku baro oo kuu soo saaro waxaa u baahan tahay qofkaasi inaad la xisaabtantid iskuulka hadda sanadkan ayaa ugu horeysa anagu hadda aan maamulaynaa oo sanad dugsiyeed ah taarmkan 2024 marka hadda aan isla jaanqaadayna insha Allah taana waynu haynaa kutubtii la dhigayay iyo manhajkiina uu hayaa inuu soo marka shaqeeyaan jacaylka Ilaahay idamkii taana waanu diyaarinay marka meesha waxaan ugu tala galay in diin iyo maadiba laga barto taana qabsada marka maadiga iskuul walba si fiican baa qaaliban ilmuhu ka aflaxaan anagu diini farsamaysan oo macallimiinta baranayaan ayaanu ku daray intaana waa baahidii ayaa ila fogaatay iskuulkan baan idiin diyaarinay marka galaasay waaweyn oo 6x6 ku fadhiya dayna roomkii wakaas halka anaga dhisnay waa meesha cuntada laga cunayay iskuulkan waxa uu ka kooban yahay waa primary oo full ahaa manajerka ee shaqada inuu qaato oo ahaa kindergarten ilaa junior secondary waa leeyahay galaasay cusub baan u dhisnay xagga dambe oo waaweyn oo ku filan sidoo kale British system baan ku daray qayb ka mid ah 7 iyo 8 iyo ila 9 labada nooc oo iskuulkani ayuu ka kooban yahay baahida aan sheegayo waxa kamida kaliya ma noqon doono iskuulkani meel iskuulka wax lagu kaliya ma noqon doono meel iskuul ahaan loo soo aado waxa baahay badan ka jirta xaafadan ciidaha meel lagu tukado lama hayo waa eray weyn hadda wixii laga bilaabo ciidaha soo socdo oo dhan halka waxay noqon doontaa meel ciidaha lagu tukado systemkaasna waa system gumaysi uu ka tagay inaad bartaan waa waalidaa tihiin cilmigu waa isku dhex jiray mid adduun iyo mid aqaraba qofku isku wada baran jiray laakiin gumaysiga markuu ingiriiska markuu imaada colonize markuu naqabsaday dhawka islaamkana qabsaday waa la kala soocay culumtu waa la kala soocay fikru alcalmaaniya anagana la cabsiyey marka oo ardayga inuu takharujo waxbarashada dhammeeyo isagoo wax diina aan aqoon marka muslimiinta Kenya markay isku imaadeen oo ay shireen arintii waa socon weysay integrated school yaa la sameeyay marka madaris damja oo ah in ardayga culumta academiga dawladda ay sameeyay oo manhajka curriculum loo sameeyay iyo tii muslimiinta isku dara dawladdan aqoonsi ay ka iskoolka siiso saasay madarista islaamiga ku bilaawdeen gobolka xeebta ka bilaawdeen kadibna Nairobi iyo waxay xafadaha Soomaalida degan soo wareegsadeen marka dawladda kama fiirineyso waa diiniga ma fiirneys cunuga ayari halo dhiga ama si yaray halo dhiga la yaqo soo shaqo kuma leh oo la igu yiri waa fikradda ka dambeysa mashruucan waan ku aqoonsanayaa runtii aqoontu waa shay muhiim ah aad baana looga hadlay wax muran ka jirana ma aha saldhigga nolosha qofka bini'aadamku wuxuu ku xiran yahay aqoonta uu leeyahay iyo aqoonta uu soo qaatay diinta islaamkana culays aad u weyn bay saartaa waxbarashada caruurteena iyo soo korinta caruurteena nabigeena subhan sallallahu alayhi wasallam waa kii yiri aqoontu ilaa shinow waad u raadsan kartaa naga raali ahaada intaas kadib runtii ku faraxsanahay in aan imaado ma aragta munaasabadan dadku shiikh bay yaqaanaan agaano macallin baan nahay oo alahaan jiray 1975 ayaa dugsi hoose dhexan macallinka ahaa
marka weena waa iska weena waa istiilaya kuma bari weena waa istiilaya marka soo duxay insha Allah taala marka wax barashada iyo ka hela iyo macallimada iyo iskuulka ardada iyo runti ku dhiirigelinayna in insha Allah taala xarurta wax barashada ku dadaalaan وأنا أمانه إن شاء الله مركي لا يكون سكول يبانا لا نقدر سكول كان معلمين تيسي ما مركز الله بركة سبحانه وتعالى وقدر ما ينتهي سكول كان ولا غير يا حافظ دون هم بيس فايف مجال النيروبي أي وحى مركزي وياي ميد مركزي جهف يا عمك يا الله إسلام مركزنا النصير بدن لو قدر يميو محمد عبد الرشيد تول ما وراركا وربعين تيس بي سي مجال النيروبي xilibaanka tirsan baarlamaanka Soomaaliland oo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa ka dareen ciliga heshiiska ay dhawaan kala saxdeen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed xilibaan Maxamed Xuseen Meedana oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland lagana soo doortay gobolka Awdal ayaa shir jiray idu ka qabtay magaalada Hargeysa kaga hadlay tareenkiisa ku aadan isfahanka ay soo kala saxdeen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed Cali runahaantii heshiiska badda lagu bixiyay waxba kama jiraan cid alla cid badda Soomaaliland fasixi kartaa wa hantu umada Soomaaliland ay leedahay khaasatan dad reer awdal lahayna nar nabad aqbalayno baddayada in Itoobiya laga iibiyo ama laga kireeyo ninka islaantaada doonaya intaada lagu madaraalay وحب حارانا إثيوبيا ما تمايل دلنا أنت جرتبة وحكو تاميسي دول الصوماليات إن القادة عدة أفضل ذي سيبا بدن بيلانا نقبا عدة أفضل ذي سي هنتيدا أمد الصومالي لنا إلى إلى هذا هاي من كدونا يا إنو قاتو إلا كريو يا إنو قاتو كلام لا شو حلا هذا مجرد بين إيان ومد الوشيء اعتراف ما كوبدلني واحد أركيس لطليه مدح لطليه رئيس الوزراء إثيوبيا إذا إني أدي مد الصومال لا عنوش يقينا إنه أدي إلى مركزه كهانتيان أي دجان أي لوريجان أي اعتراف كوبر باري دون الصومال يعني ومش كحدينا يلا عيار ملا نمد الصومال مش كحدينا وح لما هوح جلا إيبي يكرم بدنا ما سومالي اللان وحي قاضي وضدي بربرك مركين نهرنكو هادلين مسؤولية دا عدة ما انتو هايسا وعدة بدي سومالي اللان ايلا هايد ابقى انجل ليسا ادي الدول ليسا دمع وهاي مركين سلاسطة دار ريا او دلنا هاي من مهم دادلا دايل سنكرو دادكي حباشي دا hilibka ayriinka ku kalifay ba haylinay bartaan cunaan gaajadir ahmed gureyba ka soo jeeda dad taariikhdooda iyo hantidooda la tirtiri karaan ma leh wamash shii ay ka soo gashay saylac iyo lugaya diinta islaamku afrika markay nuxurku wada hadlayna wax maanta taariikhdooda timid ma ilaa waqtiga ilaa maanta dad ay toobii kaga jiray anigu waxaan qabaa marka cida u fududaysay ee doonaysay in Itoobiya ku wareejiso ayaa dambiyo qareen khaayin wadana ah markay nu runku wada hadlayna marna ma aqbalayna inuu qof magan loo leeyahay ibadaa laga kireeyo cidii damaca ee doonaysay ee qaadanaysay ee xoog ku qaadanaysay in laga kireeyo marna ma aqbalayna laga leeyibiyo caalamka kale in damac kaga jiro laga kireen kara waynaal gashan kalaan laakiin hanninka hantidaada doolaya ee xoog baan ku qaadanaya waliba kala ku cadeeyay inaad tiraa heshiis baan la soo galo itiraaf baan ku bedeshay oo ummadda la been loo sheego war dadka Soomaaliland ku noolna waxa la been yahay laynaga iibinay ra'iisul wasaaraha la taliyaha qaranka amniga ee Itoobiya oo kiidiin cadeeyay lamaha dadka beesha dhexe ku noolna waxa weynba ka sii oo marka itiraaf la yiraahdo war itiraaf dhulug ma bedeshay waxa caalamku wax kala bedisha Itoobiya waqtigii reserve area ee imika Soomaaliya Soomaaliya markii la lahaa
بقول متر ما خصينا الناس دول كسوريج واحد جديد إلى سوريج مركز هذا أنا اللي نقول شاكين إنه حكوا بدلنا اعتراف حب ما أقوصن كرتدي شو وضعنا بعالمكم وحنا قوصنا جمع هذا قرونا كذا حسنا كسيعي كذا وشان تبي في تباور كله وحيوتان لأن يسوق بقى كل دامين بان اعتراف كسوسيستي ورما أقبل إن هذا رأي أفضل لهذا قفنا قاعد يو ورسمي سعيد علي ورك وربهنت إس بي سي مقالة هرجيسة تذبحية كدانا الدولة دي توبيا يا كدعي مقالة بورا ما يحرم تقبل كأفضل وربحنت أمور تاني وحم مقالة بورا من نغا صدري وريها يجا أحمد ديري علترى saaka subaxnimadii hore magaalada boorama ka bilaawday mudaharaad xoogan oo lagaga soo horjeedo heshiiska dhexmaray Soomaaliland iyo Itoobiya dadweynaha kala duwan ee magaalada boorama ayaa iyagu watay waraaqo ay ku qoran yihiin badayadu iib ma aha waxa ka jira mudaharaad weyn mudaharaadku dadkaas waxa lagaga soo horjeeda ma aha dawladda Soomaaliland dadku waa Soomaalilander laakiin waxa la diidan yahay dadku waa Soomaalilander waxa la diidan yahay إن تلك لبيعه إن تلك ليبيو إن تلك ليبيو إن خيبة كم ذا بدها سومال لا ليبيو وحنو لنا موسى موسى وحقول لنا وقت يا جوارد ماضي وقت يا جوارد ماضي موسى وحنو لنا يا اسم بقول مية بدلو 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 مدة الصومالية بالك استوي شوكتو وحنو كسر قلنا هاي مجال هذا بورا ما وحنو كسر هرشيدنا ورسيمبوغلة هي مثال أو كسر هرشيدنا بدا كبير كلامه بحنا يو ودل يرده يدد كده يدور نول ربعي لقدول إيبيو يالي ماينو وقت دعا الله ماينا قريبا نكحنا في علم تجلس يالي ماينو يالي ماينا نولنا هاي بقول كي بقول حنولنا هاي بسم الله الرحمن الرحيم ما قاعد عمرك ورا سوا خضر محمد إبراهيم كم بده دل يرده قبل كاوض لا قبضها أنا جوا كهلا يوم ما أنت وحن لغش أكين لا يهاي دكت بلا يفسر يا دكت بلا صحيح يا وحن وحن وقنا وبيعل صبح واخذ ذي هاي مدحونا وقت جي سوار دماغي نوح بحين كرنا معها بدنا ما هود لا سحنود بحرين وهاي محب بدك ضونا يا أبو موسى نيجي بحرين وهاي ويا وركا وحلا موسى بيحي هذا شرف ضونا يسون حلك إسكع زل بين ورلاهين هذا أرجع لي دول خنا دي بينا يسون سمر رام بعلي ما الله بحي بعلي إيبيا دول خنا أتكت شان يسون رجيو حلا أرا ماذا يروكوا دالي ما يسون هذا أرجع لي دول الله بحي موسى بيحي أو كتاشو دول خوا دول سمران ميت كدرسو هدي بدال الصحيحة بدأ هدي الصحيحة أنا قصوا مالي وين بان هاي أنا قصوا مالي وين بان هاي مدة الصومالية مال والبي شوكتو إلى جمع عيس خمسة دان موصبي حديد يقول لقاه كل شيء موصبي حديد دان لقاه خلاه أنا قصوا دان هيدا ليرتي قبل خاوض الله يود الله تدل كان موصبي حيو حلا ناس ساعة ساعة هاي مكيس عزيم وعند ليرت هو شيء عند ليرت مال والبي شوكان إلى إسكور قبارك بعيس خمسة دان. سومالي ملك استوي شوكتو أنا قلنا موسى بيحوا حلينا ما قلنا دك ديلا هذا دك ديلا هاد كيتو حبشي حبشي أنا قريب أنا قد الحياة وأنا سكدي لين هاد دك داسي أنا قلنا مرة منو موسى أمريكي ساكن نخلو ده دك سوماليات نين حبشي يوم ده حينجر كله يالي مايو دوني ما دك ديلا دونا لغة هي يا سيل أحمد زيد أنت بقى هات أنا إيما حوالين هاي دك ديلا دو إيما إيما أنا كاد لي والله بقدر وحويينا عمر إن بدنا ما صعب كوتنا سمران هدانا أنا قا ساري ما أنت إنه بستها قلم ماها إنه سعديان تعالى هبر يا سعدي شلي مركن أيان لها أنا دلي لها أيان لي هرا أنا دلي أنا وقفت إذا نوجي أنا رح ذي إذا ساري أيا كي عاجسوا هيو كي عذر هيو دم تعالى كوه هيي المهيا جينا مها قويس كمد هبر يرتابنا هاي وادي كرنا يسا وحلاها إسماعيل أو أولا قصارة هذا لو قصارة يا بستها كبح جوابا كاهلنا جوابا كاهلنا كرسيك سمران باكو فريسيي أبتيالا دا باكو فريسيي حاري قانا كاهلنا مصابيحنا وحلاها
عمرك وودا ماضي الدوين هاو مخل وحلاهي دروا هديد هديد الردبو لقوك صار دوايا بلا أرامضة وجب هذا هيد ما أنت كرسي لقوك صاري كرسي قاقي واد قصاري سي ركبا كاريي شرفت هذه معوس بعد كوكو نطي سلامة مروح كويري سلامة سلامة قبل كأودل قبل كوقون يهنا ذا كسوج هذا وحن له هاي أرن كاس ما أنت تدكوا كم تهراد يان وان ديتنا هاي دول خيا جانا لما سينكر حبشي لقوم أنا هذا القاتي كرو وحبا حارانا هذا القاتك إن لا يراه دول بالله يبين يا حبشي وارن نقول كجت كجت تاريخ حبشة يا سومالي دا ودحيسة إلا وقت جا أحمد قرر رجيت دجال مي إديو كوفر دول كود دهني يان هاي منا يا لين هذا هاتون خدنا كان هاي هاتون خبطن هاي هاتون خو ونكسن هاي هاتون خدنا يرا بطن هاي هاتون خجسيم بطن هاي ما يا لين نو موسى وحاسي كامس هون يا كامس أحمد ريع يكتر ورقة وربعين تاس بي سي بورما تعود يا القدم كسوح جن جنان دقب قباها وركي عالم كتلفيش كيس بي سي وركن حدين كيمري حفيز كتلفيش كله مقالة هرجيسة waxaan idin la socodsiinayaa anigu waxa Soomaali Cadeere warka warka xigeenta ee suugan doona war Soomaali Cadeere barbaarta SPC oo dhamaantay dhamaantay ka tagaya salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.